isbitaalka kalkaal ee ku yaala magaalada muqdisho ayaa soo gabagabeeyay mashruuca qalliinka dadka faruuran maryam xuseen jibriil ayaa gabagabeynta munaasabadaasi nooga qayb gashay warkanayna ka diyaarisay mashruucan qalliinka loogu sameynayay dadka faruuran ayaa wuxuu u socday muddo 10 cisho ah waxaana kala qayb qaadanayay hay'adda qeeriga ee kalkaal foundation hay'adaha smile training belarus foundation dadka loo sameynayay qalliinka ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada dalka iyo magaalada muqdisho qalliinka dadka faruuran ayaa waxa ka faa'iideystay 121 qof oo isugu jira caruur iyo haween bishaara maxamed xasan oo ah maamada dhashay 3 wiil oo faruuran ayaa ka mid ah dadka loo sameynayo qalliinka waxayna ka hadlaysaa sida ay u aragto qalliinka loo sameynayo caruurteeda magacaygu bishaara maxamed xasan bay dhawaanka imaaday ilmahana soo watay lacag la'aana laygu keenay isbitaal kalkaal ilmahan laygu sameeyey alxamdulilah caafimaadkooda hadda wuxuuda tamaam ay yahay alxamdulilah dareenka aad iyo aad ay u fiican yahay aad iyo aad ay ugu faraxsanahay haa baydhow isbitaal ku yaala mar geeyey wax waa laygu qaban waayey alxamdulilah isbitaal kalkaal waxaa laygu qabtay shir jiraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mas-uuliyiinta matalaysay hay-adaha smile training belarus foundation iyo hay-adda qeyriga ah ee kalkaal foundation ayaa ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay doctor abdiqaadir faarax maxamuud oo ah guddoomiyaha guud ee isbitaalka kalkaal ahna guddoomiyaha hay-adda qeyriga ah ee kalkaal foundation wuxuu ka warbixinayaa sida uu ugu soo idlaaday mashruucan mishinkan waxaan soo bilownay kowda bisha December maanta oo 9 oo soo gabagabeynay dadka mishinka loo sameeyey wuxuu ahaa 121 mishinkan la sameeyey wuxuu ahaa waxa loo yaqaano cleft lip and cleft palate oo ah faruuranka dhabxanaga markii afraad oo aan sameyno waaye markii koowaad waxaan bilownay 2017 August waxaan sameynay 20 ku xiga waxaan sameynay March 2018 oo waxaan sameynay 84 qofood waxaa ku xiga mishin qaybtiisii kale oo 3 waxaan kaloo sameynay July 2018 waxaan sameynay 104 qofood maanta oo taariikhdu tahay 1 bishii December aan soo bilownay ilaa 9 maanta ay ku egtahayna mishinkan waxaa alxamdulilah inaan soo dhammaystirnay very successful ku dhammaaday waxaan u sameynay 121 qofood hay-adda kalkaal foundation ayaa mashruucan sida mutadawacnimada ah dadka faruuran loogu sameynayo qalliinka waxa ay bilowday sanadii 2017 maryam xuseen jibriil som news tv magaalada muqdisho